حبشي لبرو بر انجليزي لبرو وطلياني لبرو يوديتنا غارب ميل لغا طوري إلهي يسوع أروريو مركا وحرق وحاد ياد وحسن معاه وقال يا أبو الله تدى يا أبو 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 بسم الله الرحمن الرحيم وحالكن كنا عي حفلات عادي عادو بلارن عادو بروح بدن ولو حسوا يي بقول كوردي حالكن كي بلارنا اتراويش ده وكمان يي سيد محمد عبد الحسن مركو حالكن كان جاب جابوبي أيام تقنا حالكن حسوا يي مش عادو بلارن وسمعنا يوتيوب تقنا لندن يكون ولا تبغى تصوير كمان تاريخ ديال لغا هادلي سوبنس ديال لغا هادلي وحان حد اسكو ديارينينا ان احمد فرح عن اداجة سوغايا عن كاليوبراق الصوماليات عن جاج السلام سينو عدو الله يرافضو مركا سيغان حد اسكو ديارينينا شو مقا عاقا نور راعي انا قوا عبد الرحمن محمد اختي دون احنا وكيل كاها اكاديمي غلوباليت كافكا صوماليغا جيو ناديغا قلليدا يا الرحمن الرحيم ومحمد ابراهيم شالحات وحنا هذه اضو فرح سريعه وانا كسو قيب قالوا مناسبه لو خصيه تاريخ الدراويشتا ان سيغونا غنوا وحنا حتى كل شيء حرمت الدراويشتا تلاح كل سو قري روتين سيغاره اي تابريسا وحيالا خصوصا يقول لهم وحكم اذا مركا لا شكين داو عيد واتدي لو جيست اي بربركي subax markaas soo toosay waxaan u dhahay kul fan jiray qalcad idraawsta iyo burkeedii waxa xusuus badan waxaan arkay ilaa 10 qalcadood oo kala meel kala gidsan ku yaala oo jooga duqeyay dadii idraawsta ay duqeyay saacaday waxa kamida taleex waxa kamida daarad waxa kamida daar ilaalo waxa kamida allahumma salli ala sayidina maxamed riyale waxa kamida geedo mid leh intaas oo waxa kamida burt sayidka la saxanood intaaba waa la duqeyay taariikhdaas waxay u reebtay xusuus gaar ah markii aan weereynay koranay waxaan arki jiray diyaaradu markay korkeega marayso maadaama intaas oo burburay iyo destruction ay dhahdeen qoteen waxaan oran jiray burburo biyo noqo burburo biyo noqo waxyaalaha kale aan soo arkay waxa ka mid ah waxaan dadka afrikada soo maray aad iyo aad u soo maray markaan bugaagta akhriyay waxaan ku ogaaday in dad reer laga malaawi ah ay la keenay oo ahaayeen ciidamada bushfighterska ay daraawisha la dagaalamay dadkii baan u tagay yaaw baa la yidhaahdaa waxay nagu reebtay caruurtii daraawishta iyo dadkii asalka halkaa ka yimid berigaanu yaryareen colaadii ka dhalatay duulaankii yaawga ee soo raacay ingiriiska waxaan isku caadi jirnay yaaw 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 ku dhalay iyagana waa soo arkay marka runtii taariikhda daraawisha waa taariikh soomaaliyeed in la xoojiyo la quweeyo sanad walba la xuso ayay mudan tahay sidaasoo kale geesiyadeena kale oo soomaaliyeed in mar walba la xuso in taariikhdeena noolayno aad iyo aad baad umahadsanaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhammaan waan mudacelinaya dadka soo dhawaadaaday xafladda xafladda runtii ahayd xaflad aad u qurux badan oo laga hadlaya taariikhdii halgamaagii weynaa ee soomaaliyeed
سيد محمد عبد الله حسن هي تاريخ الدراويش كنت واحد بلد هذا بروح بدل دو سوق المنقابي وحلو قام علي اولا في حفله سوق المنقابي اني كنت كو هضيا ما عجاليه تشربك يا شاريه هيرو انا كو هضيا وحال ربي انا ويديو دبكي حفله معناها برنامج سوق دياري اما تاريخ سيد كشكيني اما دكه دراويش هذه كانت هذه حرب انا الحمد لله ويديو سؤال فهمت وقت بلاني ugu taagnay ee caruurteeda marka uga shaqeeyay taariikhda daraawishna ay wixii ga weydiyeen oo ah dagaaladii dhacay waa loogay waa laga sheekeyay taariikhda waa laga sheekeyay arintaas macnaheedu marka waa la diwaan galiyay laakiin dadkii dhintay ee meesha ku dhintay waa loogay hay'adda meesha macnaheedu marka ku baaqo ku dhintay dadkii soo haray ee ka baxay meesha ee maamulka gudaha ka dhoofay xaqay ku dambeeyeen macnaheedu waxaan ma ayna jirin hay'ado arrimaha macnaha qaxootiga u xilsaaran oo dadka macnaha daba gala ama raadi meesha ku dambeeyeen marka ilaa alaana dowladii soomaaliyeed arrinta waxaa muuqata in aan laga daba tegay dadkaas meesha ku dambeeyeen oo ilaa hadda raadkoodii aan la raacin taasina waa dad waa macnaha su-aal u taalla oo markasta taagan aniga runtii caruurteeda ay weydiiyeen oo yidhahdaan aabo dadkii dhintay way dhinteen intii waddanka hore way joogaan laakiin dadkii waddanka ka qaxay xaggey ku dambeeyeen arrintooda xaggey ku dambeysay ma la og yahay ma la raadiyay ma la diiwaan geliyay marka su-aashaasi waa su-aal u taagan shacabka soomaaliyeed in la raadiyo dadkii daraawiisheed ee ka baxay waddanka iyo meesha ku dambeeyay raadkooda in la daba galo runtii waa arrin inooda taalla inaan ka shaqayn haddaan hal hore looga shaqaynna loo baahan yahay hadda in arrinta la daba galo la raadiyo raadkii iyo meesha ku dambeyay dadkaas aad baan ugarsantay faysal. Last but not least, I want to congratulate everyone who put this amazing event together. It was truly well organized, and you know, we need to do this more often. Good stuff, guys. Mashallah. Amazing evening, and I think it was very informative for everyone that arrived, and everyone that had the opportunity to come to this evening. And we've left knowing what the Darwish movement was all about. You got your book, yeah? Yes, I got this what book. What's that? What do they call it? So this is a book by one of the speakers, one of the keynote speakers tonight. He's known by Haji, but his full name is Mohammed Ibrahim Chama. Name of book. What is the name of the book? In Han Iyo Hagar Damo. What's that? I'm gonna find out. That's good. How about Desire? Yeah, yeah. Desire and I'm gonna find out. Hagandamo is something. Yeah. Basically, it's a signed book, so he's convinced. That's good. That's good, bro. He's convinced to get there. I'm gonna find out, guys. That's good, bro. My name is Abdulrahman, and today's been a very eventful day where we got to learn about our tradition and culture as well as history. And I would like to thank everyone that's come and informed us of this beautiful culture that we have. And it's been an amazing night. in ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan gumaysi xilliga jiray waxay qaadanaysaa boqol guuradii geeridiisiiba ahayd sanadkii la soo dhaafay marka koronaha jiray daraaddiis umaana haynin waqti caawan u helay laakiin halganku noqon mahayo inaan xusno keliya ee waxa loo baahan yahay waagii xilligii jirayba maanta jiray marka in dib loogu laabto lana bilaabo halka kusibaa loo baahan yahay si soomaaliya isku hesho adoo weyn waa jira waagaa jira maanta lagu jiraitaasan kusoo waxaan
Thank you.
I'll give you my life.